hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirra ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka fadhigaab ee ka tirsan gobolka sanaag gudoomiye cirra ayaa sheegay in aan waqti xaadirkan xukuumadda soomaaliland looga baahnayn inay baaq nabadeed u dirto beeraha halkaasi ku dagaalamay balse looga baahan yahay inay gacan bira ku qabato cidda ka dambaysa dagaalka halkaasi ka dhacay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka fadhigaab ee ka tirsan degmada ceelef weyn iyadoo ramadaan bilaabmayso wuxuu naxdin ceeb iyo dhegxumo ku ahaa qaranka soomaaliland gaar ahaanna dadka dega degmada ceelef weyn waxaanu dhaawac iyo lafjab ku ahaa nabaddii muddada dheer laga shaqaynayey ee la xidhay xaqiiqadii ma garan karo waxaan ku cabbiro colaadda ceelef weyn iyo deegaanka ku xeeran oo soo noqnoqonaysa ee aan ahayn inay tahay masiibo qaran waxaa xaqiiq ah in colaaddaasi ilmihii ku dhashay maanta uu wax kala garanayo oo uu xoolo raac yahay sida ku socota waxaan ka baqayaa in ilmahaasi ku dhashay ku dagaalamo oo ku dhinto ilaahay kama dhige dadka wada dhashay isu ehelka ah daduma noola oo boqolaal baa kaga dhintay boqolaalna way kaga dhaawacmeen kumanaan caruur waayeel iyo hooyooyihiina way ku barakaceen dagaalkaas ama colaaddaas ubadka iyo dhallinyarada halkaa ku nool waxay dhowrkii sannadood baranayeen dagaal colaad nacayb iyo calool xumo halka ay ka baran lahaayeen diin aqoon iyo ilbaxnimo dhibka ceelef weyn kuma koobna intaas waxa uu barmadow oo urkutaalla ah ku noqotay dhammaan qaranka soomaaliland iyo sumcaddii nabadgelyada ahayd ee soomaaliland ku suntanayd soomaaliland gudaheeda sheekh iyo shariif uma kala hadhin wax ka qabashada colaadda degmada ceelef weyn culimo salaadiin madax dhaqameed xukuumad axsaab ganacsato iyo waxgarad aan goobta tegini oo wanaag ula tegini ma jiro dadaal waqti iyo xoolo badan baa ku baxay sidii nabaddaas loo xidhi lahaa sidoo kale waxgaradka iyo waayeelka beelaha halkaa ku diriraya ee wada dhashay orod iyo dadaal kuma hadhin waxaa xasuus inoogu filan heshiiskii ugu cuslaa ee bishii ogos 2018kii ay dhexdhexaadinta hogaaminayeen culimada soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen sheekh cabdillaahi sheekh cali jawhar sheekh maxamed cumar dirir iyo dhammaan culimadii ugu magaca weyneyd soomaaliland oo afhayeenno ka ahaa sheekh ismaaciil dheeg walaalayaal diinteenna islaamka nabadda meel koraysa oo sare bay dhigtay iimaanka qofka muslimka ah waxay ka horreysiisay nabadgelyada waana tii ducadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam ahayd allaahuma inaa nas'aluka alamna waliimaan oo macnaheedu yahay in ammaanka laga horreysiiyey iimaanka sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa in beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka fadhigaab ay ka waantoobaan colaadda soo siitantay kuna saleeyaan inay nabadda xidhaan heshiisyadii kala dambeeyey ee laga gaadhay colaadda ceelef weyn oo ugu dambeeyey shirkii samatalis ee dhowaan burco lagu soo gebagabeeyey madaxweynaha iyo xukuumadda soomaaliland maanta loogama baahna baaq nabadeed waa inay heegan buuxa geliso ciidamada qaranka si loo soo qabqabto fidna wadayaasha dhiigga maalin walba daadinaya ee ka mas-uulka ah si loo hor keeno garsoorka iyo cadaaladda dhinacay doonaanba ha ka tirsanaadeene ugu dambayn waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga maanta weedh murti ah oo ka mid ah gabayadii hadraawi saw nabadiisa haydaada oo sidata uun maaha sow gudowi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha xariirkoo saarta dhafeeshanka madaxa bannaan ee star tv hargeysa